أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وصلى الله على نبي الله عبد الله رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. ولنتو أنا أكسن خير شرفت لي وسيد عبد الرحمن ومرحبا يا الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يكسر دوبة 10 كان مانتا يعني إن شاء الله تعالى خياري كدي مركي آين ودميني انتي اني لفانت وإلفانتين انت كلام فاهمين الله فانسيو aynu dhamayno 10 badnaa ee ku saabsana maareeyta yaajuuj maajuuj. Haddana insha Allah waxaan galeynaa qayb kale oo muhiim ah oo kamid ah 10 waxyaalood ee Nabiga sallallahu alayhi wasallam saacadda qiyaama ma dhici doonto ilaa 10 waxyaalood ay yimaadaan. 10 waxay kala yihiin sidan: dajjaal, yaajuuj maajuuj, soo noqoshada Nabi Ciise calayhi salaam, daabatul ardu samada oo qiiq ka yimaado, cadceed oo galbeed ka soo baxda, 3 dhulka oo guyi doona ama dhul gariir oo ka dhici doona, mid galbeedka adduunyada ah, midna bariga adduunyada ah, midna hadduu ilaahay idiin roon yahay uu ka dhici doona jasiiratu lcarab, iyo kaafraad oo ah nabigu yuri sallallahu calayhi wasallam dab ayaa kasoo bixi doona Yaman, dabkaas oo dadka kusoo shirin doona ama keeni doona meeshii laga soo shirin lahaa macasharka. Marka 10 waxyaalood nabigu sallallahu calayhi wasallam waxa uu ku tilmaamay culimada islaamkuna ay sidoo kale maaragtay inagu inoo sheegeen inay yihiin calaamaat alkabaair, calaamadaha waaweyn ee ka horreeya saacadda qiyaamo intaysan dhicin ka hor. Kolka yaajuuj maajuuj waa isla aragnay waxaa la sii daayay waqtiga nabiga sallallahu calayhi wasallam sanadkii 7 ee hijriyada oo ku beegnay taariikhda miilaadiga ee adduunka maanta aadka loo isticmaalo markay ahayd 629. Dadka badankiisa maba qanacsana, hase yeeshaan waan ku qancay, cadeymo badanna waan idiin keenay. Taa marka albaabkeeda waan iska xirnay. Kow, marka insha allahu tacaala hadda maanta waxaan ka sheekeynaynaa fitnada kale ee ka horreysa saacadda qiyaamada ee dajaal. Dajaal baan ka sheekeynaynaa insha allahu tacaala. Marka koowaad, macnaha maanta waxaan idin keeni doonaa hal xadiis, xadiiska ugu dheer qisada dajaal baan idin keeni doonaa, kadibna anoo maaragtay casharo badan kasoo diyaarin doona haduu ilaah yiraahdo. Kolka waxa koowaad ee rabta inaad ogaataan waxa weeye, akhyaaray, dajaal waa fitno. Nabiguna wuxuu yiri sallallahu calayhi wasallam, dajaal fitnadiisa fitno ka weyn ma jirto ilaa maalintii aadan la abuuray. Marka muxuu yahay dajaal? Dajaal marka koowaad waxaad ogaataa waa bini aadan, waa bashar. Marka labaad wuxuu haystaa awoodo, awoodahaasina awoodo mucjiza maaha, waa awoodo fitna. Dadka lagu fidnayn doonaa, ilaahnimu sheegan doonaa, dadka badankiisuna way raaci doonaan, saasayna maaragtay ay ku gaaloobi doonaan, cadaabna ay ku geli doonaan. Fitnooyinka dajaal waxaa ka mid ah la imaan doono inuu qof dhinta soo nooleeyo, inuu qof nool dilo, in hadduu ilaah ku roon yahay roobka uu yeero oo roobkii da-o, in akhyaari hadduu idiin roon yahay uu maaragtay beeraha maaragtay beertii aad falatay maanta oo kale halkii bilaa laga sugu jiray uu isla maalinka kusoo saaro. Macnaha waxyaalo badan oo fitnooyin oo saas oo kale ayaa uu leeyahay. Fitnooyin maaragtay awoodahana hadde wax weysaan idiin sheega waa fitna lagu fidneeyey dadka, waana testigii ugu weynaa ama imtixaankii ugu weynaa. Eriga fitna waa imtixaan af Soomaaliga, waa imtixaankii ugu weynaa ee bini-aadamka akhir zamaanka la marin doono, badankoodna waa ay ku dhici doonaan. Marka suu ku imaanaya dajaal system, macnaha sidiisaba horta dajaal marka waa system maaha, waxaad ogaataa waa qof shaqsiya oo socda oo human flash le aniga adigoo kala. Waxaa marka dhacday reer bani Israa'iil markii ay ilaahay caasiyeen subxaana watacaala ay kitaabkii towreed xooreen, nebi suleymaan kadib ay maaragtay yuhuud oobeen, ee yuhuud noqday. Yuhuud waxaa lii sheegay casharadii hore, dhalasho ma ahan, waa dad caasi noqday. Erigii yuhuud waa gaal oo kale, waa reer bani israaiilkii gaalada xun noqday, ee kutubtii alla bedelay, ee wixii dhan kharaabiyey, ee sixir iyo jin iyo balaayo galay ayaa yuhuud loo bixiyey. Marka markii boqorkii Babylonia uu qafaashay Nabukadnezar, macnaha background yar baan siinayaa sharaxaad yar oo ka horreysa dajaal system wixiisa sidiisaba. Kadib markay dadkan adigu maaragtay baabeen khasaareen, kadib waxaa dhacday
مسيح عيسو يعني قدمنا 2000 سنة كهر أيو إلهي سبحانه وتعالى وحوص صار رسول الله عيسى هو مسيحي عيسو يعني إلهي القرآن كل شيء سبحانه وتعالى النبي عيسى وهي مسيح هي رسول كل أدرى إلى بني إسرائيل غير بني إسرائيل هي سجوني يسوع الله أدرى كل كان مركو ويمد واي كو قالوبين واي عاسيين وحاين اسكو دين حتى يني الدين وادوبتين يبو سحون وعاي ساقا يهو يديبا كل ما دام اي مسيحي رمتها ديدين او رجكت كو سمعيين او اي كو قالوبين او حتى اسكو دين سيقني وحياليين او الدبان او نلوشنا انا انتو نولا رسول كا الهي ولجيو يقع عليه السلام نلوشا وكل بين كدب وكيل أي سبحانه وتعالى كر وقاضي يا زمن جيه يري وانك ظاهرين يا كون دبكو دي قال لي مدود ساسا على سما كدب ما دام إن المسيح هونتا ما دام جديدا إلى أي سبحانه وتعالى إن منك يهود وحوصو بحنا يا مسيحي بين تاها سو إريك الدجال ومعنيه دي وحوي والدسيفر إنجريزكا أفصو مالي كان واخيام لو وهي وحو شيغان يا مسيح الدجال أيو شيغان يا أخياري سوما ركتان مسيح الدجال أيه وشيغان يا سيدي سبا معناه وليري وحاناي خير وحان معناه مسيح رمت أمريكا يعني ديدين إلهي سبحانه وتعالى وصول صار دونا مسيح بين الله أوه البسيط دونا كل كم حير هذا اليوم مركب كوبادو حير هذا مسيح بين الله وحير هذا النبي سليمان بعد لك وفرع النبي سليمان بين هذين وقال هذا بغرطويدي على اللوميين وبغر تويد النبي سليمان سيادر هذو حيرة هذا وبغر كنجي حقيقي أن دجال عور دجال وبغر كيود مركا على مدى النبي النور صلى الله عليه وسلم ويري حديث كن صحيح وكويري رسول صلى الله عليه وسلم هو هذا أن ربيين الملا كان دجال إيش مدك تأي ولا ياي أي ولا ياي معنى إيش مدك تأي دا أي دا وكاوس وكارك سيدي ما نبي صلى الله عليه وسلم aan bee hadduu laydiinku roo yahay aan dhahay cinab yaro qurmay oo kale ayaa uu yahay maaragtay ayay ishiisu tahay wuxuu yihi sallallahu alayhi wasallam calaamada kabada ku garan karta waxa weeye ishi midigta ayaa uu leeyahay ishiisuna waa sidii cambe qurmay oo kale oo maaragtay halaabay nabi wuxuu yihi sallallahu alayhi wasallam waa nin dhalinyaro ah xoog badan oo hadduu laydiin roo yahay xoog badan oo islamarkaana tintiisu waa yara kaarli tahay ingiriisku waxa lagu yihaahdaa tin yara tidcan kolka sifooyinka waan geli doonaa xagga dambe كل كم من الدجال وقف بلي هذا أنا وأنا بقول في يهود وحنا فريسون طورا مجالات بيت القدس أما جيروزلام بيت المقدس وفريسون طورا هالكاس ودي لك حكومة طورا وحن ما أنت أنا رجنا وردنا وجوجل دي سي يبغوا توي دي سي دجال ملسي داي ولي ما كان عدا لكن وحن هذا الصعدة وافدنا iyo maareynta dowladdii ruu yahay wax dadka lagu fidneynayo waana system kiisi hadda isaga uu ogaadaa isagu waa boqor boqorna system buu wataa waa boqorki gaalada waa boqorki yuhuudda dajaal ogaada wax been beena maaha lacag maaha system maaha laakiin waxa socda macnaha waa dowladnimadiisii wixiisii kharaabka ahaa ee fidnada socda waana galbeedka yuhuudda iyo beytulquds bayna fariisan doonaan soo waxa garatan maaha xaruntana halkaasaa u noqon doonta kolka دجال مركا وابوكا يهودا هدول هدين رويهي وانا فدنا ونغندونا سارد دي شاقنا وحيا لوا وين وإلهي سبحانه وتعالى قولي سولي اللي هي سيدين روبكا يبيرال صو صار وحلا ديلو وحنا نوليو وحا صوردن ايا إساقا فدنا الله ودك دونا ولا سين دونا داتكنا واي رومين دونا نبي نوح صلى الله عليه وسلم دجال مركو صوبح يكور وحوي سنة كوباد معناها ان روبكي نصبو دي دونا سمر دمنا لو ميلا سدح ميلا ولا لو ايو روب كيس ديمي دونا سمر كسدحادنا روب دن مي مان دونا مركا تدكي بلانا كو غاجو بختي او فيدنيس او مارك غاجي غاجي لا فيدنوبي او ديباتي سن ايا وي مان دونا دجال وانا سببتا اي دد بان او راي دونا نبي وين رسول الله صلى الله عليه وسلم كو ددكا مارك ابن ادم كو مد كو او فر بدن اي دجال راي دونا وحوي وا دو مركا كتب حديث من النبي نوشه صلى الله عليه وسلم وحديث وحاجر وحاجر دون في رسول صلى الله عليه وسلم قال لنا كم إذا أو نين ويدي يولي ولاله يحاسكي سي وحل عيد وحل وحيد دمر هاي حيت الله هو حيد حري دون سو كعب سنة يني دجال وعرا كل ك عشرة راس ضم وانجلي دون نادو لا يرى هذا مركا وحاجر مركا نين أصحابها أو عرتي
مسيحيين دهايدا أو صو مسلمين ورسولك ويمت صلى الله عليه وسلم نكا وحاليه جري تميم الداري بالدي جري نكا رانكا هلينا ما أنت تميم الداري أي اللورن جري نكاس تميم الداري خياري وانكي صور كي دجال دجال وجسيرة كحرم سلسلة قعمه غورته كحرم تاي أيوة أصحابي كان صور كي رسول كونه يمين صلى الله عليه وسلم رسول كاي ومارك تي هو ورمي رسول كونه ورمي كدمنا نجرا رسول كاي نوشكي صلى الله عليه وسلم سو سيدا درتي مركو هو رئيس حديث كان مقرر حديث كان وديري هاي إن شاء الله تعالى سجع ينقلنا مركو هو الحديث كان يقول حسوري سي أوين إذا أصحابي قال أورنجري فاطمة بنت قيس مركا عن فاطمة بنت قيس رضي الله عنها قالت وحيتري سمعت منادي وحان مغلي رسولك نادي مياه صلاتي رسول الله صلى الله عليه وسلم رسولك الله نحريسي نبقى لي كرقي ساعته ينادي أنا صلاة جامعة ينو يوحو يسوى نوه دي مياه وقعي كالي معناها صلاة وكالي فعيتري فخرجت فصليت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم كدبنا صوبحي كدبنا رسولك عيان لتكذي انت سوى انت عربيك ما دام الحديث كديري عربيك ان تفسيرك اما ان مالكتي تفسير كيس من توم تفسير كيس من حديث توصي إن جوجل يهدي له إيه هذا كذب وحي تري مركي أن رسول كله كذي ورسول كيس صلاة لما يستصلى الله عليه وسلم أيا النبي جوا حاو فرست به تري من بركيسي سقى دول العدين أيا كذب نجوا حاو يري قف كستو ماشي نفديا قف كستو فدي قف كستو فدي وكنا قاعد ماشي أتكتو كتير النبي وحنا ويدية تري صلى الله عليه وسلم يا ذبتهين وحان الدضو يدين سو شريه كدبنا وحان كوني ربي تري ما يموين إلهي رسول كيس أياه كدب النبي صلى الله عليه وسلم وحا ويري إذن كما يرين وح معناها ور معناها إذن أرقق حقليا أما أما وح كلا أما وح كلا معناها وح كلا يقول أما وح سكلا رنبي وحي صلى الله عليه وسلم وحا لنكوية ري ننكا اللي إلى هذا التميم الداري أو خبري كاني ساندين شايفين التميم الداري وحكم ده عربتي كريستان كاي دجناي دول دن كان هذا فلسطين اللي جاد هالكاي دجنا أكد من النبي ويوي من صلى الله عليه وسلم نبي وحي صلى الله عليه وسلم ويوي من ننكاسي وتميم الداري أكد من الدين الإسلام كاي وقاطي ومسلمي وحنا رسول كيري وحي الشيعي وحن بريها بادي يدين كيدين شيعي رسول صلى الله عليه وسلم ما كان تجوري انت بظن دجال كما عند جيرين لكن النبي صلى الله عليه وسلم ركو مدينة يمد وحب الله بين مسلمين تي اصحابتي وقدي دجالي في النديسة فكما ما دام الرسول دجال كشيكيني وحو يري وحو نكر يري يمد ارنتي دجال يدي كشيكيني او يساقونا ودين عيسي كشيكي وهذا الرسول كايا نوسو ورين هذا كان حمري هدول هاي يرى هذا الحديث كان يحكو جرى مارك تيك كتابك السنة كتابك سنن أبي داود اللي يرى هذا الكتاب الملحم الكتاب الملاحم أما كتابك تقال هذا مارك النبي صلى الله عليه وسلم نور شيء جاي وحنا بريام يدين شيء جاي يسوع أنا جاي النبي صلى الله عليه وسلم يقول راح يقول كاس oo ku saabsan dajjaal marka nabigu wuxuu sallallahu alayhi wasallam wuxuu ii sheegay in tamima daari yani isagii saaxiibadii ay dooni ay la socdeen kadibna doonidii buu yiri ay ku caariday badda dhexdeeda kadibna wuxuu yiri isagii soddon nin baa la socday kadibna doonidii dabeyl baa ku dhacday intayna caarin ka hor markay doonidii ay saarayeen isagii iyo qabiilka rag ka socda qabiilka la yiraahdo lakham qabiilka mida iyo qabiilka la yiraahdo judam
waa qabiile ka mid ah qabiilada carabta, iyagoo doontii saaran ayaa duufaan iyo maaragtay dabayl baa ku dhacday, kadibna bil ayay badda dhexdeeda meeraysanayeen. Kadibna waxaa dhacday doonidii waxay ku soo caariday meel jasiirada oo kale ah. Kadib markii meel jasiirada timid, ayaa rag qaarna wuxuu yiri ninkaasi macnaha nabigeena u sheekeen sallallahu alayhi wasallam, Tamiim ad-Daari, doonidii markay meesha timid, dadka qaarna way ku jireen, qaarna way iska fadhiyeen, macnaha meel xeeb oo kale ayay doonidii kusoo maaragtay caariday. Kadib wuxuu yiri anagu meesha joogna jasiiradii, ayaa wuxuu yiri waxaa noo timid oo aan la kulanay, buu yiri waxa la dhaho hairy beastie, wax macnaha sidii qof bini'aadam kale u socda, hase yeeshee maadaama uu tim badnaa waxaan dhabarkiisa iyo hore wejigii iyo xaggiisa hore aan la kala garanayn, oo macnaha tim badan. Kadibna waxay ku yiraahdeen maaragtay khasaarahaaga iyo halaagaaga maxaa tahay adigu, wixii maaragtay bahalkii ama wixii saas oo kale ahaa ee tinta horii gadaal ku lahaa, waxay ugu jawaabtay, waxay ku tiri ana aljasaasa, anigu waxaan ahay jasaasa basaas, soo xagarteen maaha. Kadib jasaasadii ama basaaskii ayaa waxay ku tiri Tamiim ad-Daari iyo dadkiisii u tagay, ku tiri ninka ku jira meeshaas guriga kiniisadda oo kale ah u taga. Marka wuxuu yiri markay nagu tiri ninkaas bay tiri maaragtay wixii jaajuuska ahaa jasaasadii, ninkaasi waxa uu sugi leeyahay intuu idinkala kulmay ee orda u taga. Kadib nimankii waa Tamiim ad-Daari iyo nimankii la socday, markay jasaasadii ku tiri ninkaa u taga, waxay yidhaahdeen cabsi baa na gashay, waxaanu sidneyri talow muxuu yahay waxani talow mashay daamad baa. Dabadeed waxay sameeyeen si dhaqsa ayay usoo dhaqaaqeen, waxayna soo galeen meeshii uu ninku ku jiray, oo maaragtay qaab adigu wax kiniisada saas oo kale ayay soo galeen. Markay soo galeen, waxay meeshii ku dhex arkeen nin aada u xoog badan oo haduu ilaahay idin roon yahay, aada iyo aadana maaragtay quwad u leh, maaragtay xoog leh, oo wax lamid aysan hore u arag, iyo isla markaana ay silsiladii ku xiran tahay bay yidhaahdeen gacmihiisa iyo qoortiisa. Dabadeedna waxaa dhacday ninkii ayaa ku yiri maxaa tihiin idinku, waxaa marka dhacday intaysan mar macnaha isagaa weydiiyey wuxuu ku yiri maxaa ahaydeen, waxay yidhaahdeen iyagii baa ku yiri maxaa tahay ninkii, wuxuu ku yiri intaynan aan isku ka sheegin idinku maxaa tihiin, waxay u sheegeen inay yihiin iyagu qabiila carab, inay ka yimaadeen saas oo kale. Kadib dooni ay badda kula luntay, doonidii badda muddo dabayl ku dhacday, muddo wareejinaysa aakhir, kadibna jasiirada keentay. Kadib isagii baa isku sheegay, wuxuu yiri aniguna waxaan ahay masiixu dajaal baan ahay. Ogaada hadda xadiiskan nabiga ayaa sal allahu alay waslam ka soo warinaya ninkan asxaabiga ahaa la oran jiray Tamiim ad-Daari, soo xagarteen maaha. Markaa su-aalu weydiiyey ninkii yiri dajaal baan ahay ayaa su-aalu weydiiyey, wuxuu ku yiri waxaad iga warantaan buu yiri meesha la yirahdo Baysaan, geedihii timirtaama ku yaalan Baysaan waa meel ka tirsan, hadduu ilaahay idin roo yahay dhulkaas maaragtay carabta ka tirsan, waxaan jeclahay Jordan inay ahayd baan jeclahay. Wuxuu yiri Baysaan geedihii timirtaama ku yaalaan, waxay yidhaahdeen wuxuu kale weydiiyey biyihiina ma fadhiyaan buu ku yiri waadiga ama toga la yidhaahdo Suqaar. Wuxuu ku yiri nebigii aan wax qorin jirin waxna akhrin jirin aan nebi lumii isagana iga warama. Marka saa dhacday uu isagana isku sheegay inuu maaragtay Masiixu Dajaal yahay, ayaa kadib waxa uu yiri markii horta wuxuu weydiiyey waxay dhawa u sheegeen, waxay sheegeen macnaha in geedii timirta joogaan, waxay kaloo u sheegeen in haduu ilaahay diin ruun yahay ay biyihiina meesha fadhiyaan, waxaas oo dhan bay uga sheekeeyeen macnaha ayse iyagu ahaayeen. Kadibna isagii ayaa hadlay, wuxuu ku yiri saan idin carbaabay, aniguna waxaan ahay masiix, waxaan rajeynayaa in mar dhow ogolaansho laysiiyo in laysii daayo si
wuxuu yiri ana dunyada maaragtay ugu soo baxo, macnaha ogaada hadda meel buu ku xiraa sidii keeni sidoo kale ah. Marka nebigu weydiiyey sal alla slam, wuxuu yiri iga warrama nebigii, iga warrama carabtii, miyay la dagaalameen, miyay diideen? Kadibna Tamiim Adaari iyo dadkiis waxay ku yidhaahdeen carabtii markii uu rasuulku soo baxay, eegaada maaragtay النبي الأمي وحوي النبي وحنا قرد جيرين وحنا آخر جيرين رسول كينا صلى الله عليه وسلم وح قرد لانتا أيو آخر سلانتا أنا وآ آيات كمدا آيدا إلهي يا رسول كلي يمد رسول كسيقو وقاد رسول شاء الله نفتي قود إيقا يا آيات إلهية ولكا وحي كوي لاهدين عربتو مركي ويمد وآي لدق علمين كدي مركي إيه لدق علمين وآو كبقو ليستين مركي وكبقو ليستين هدو ليدين رويا وآي راعين مركا ساو ويري نينكي ساو خير بغن إني راعان وآيك ساورني وادجال ega dad loo dhahay fiiri maareeytay markay wuxuu dhan markuu sheekeyay buu isna wuxuu yiri hadan mar kale maareeyay dul mar ku sameeyo anigana waxa mar dhaw ayaa laysiin doon laysiin lay laysi lay fasaxi doona oo laysiin deyn doona oo adduunyadan caad u dhexgeli doona. Kadibna nabiga sallallahu alayhi wasallam ayaa saxaabtii weydiiyay oo yiri nabiga xaq u jiraa? Nabigu wuxuu yiri sallallahu alayhi wasallam wuxuu joogaa badda Suuriya ama badda Yaman. Marka anaba idin sharxi doonaa insha allahu meesha ay nimankaas dhacday. Marka kadibna rasuulku sal alla slam laba jeer ayuu farta ku fiiqay inuu jiro xagga iyo bariga, wuxuuna yiri xagga bariga ayuu joogaa, xagga bariga ayuu joogaa. Eeg hadda waa madiina barigeeda, insha allahu tacala waa idin sharxi doonaa. Kadib waxaa dhacday marka saasuu rasuulku uga sheekay sal allahu alayhi wasalam saanidii carabaabay. Marka nebigu sal alla slam markuu meesha madiina yimid, aad iyo aad buu bilaabay rasuulku sal allahu alayhi wasalam inuu uga sheekeeyo cawd dajaal. Kolka ninkan Tamiim Adaari ayaa nebigu wuxuu yiri sal alla slam, suu nebigu kasoo wariyey Tamiim Adaari wuxuu rasuulku ku yiri, aniga iyo 30 nin oo qabiilka labada oo ka kooban labada qabiil carabta nidin carabaabay ayaa markaan maray. Nebigu yiri badda carabiya, badda carabiya waxa weeye waa badda Cumaan iyo Yaman koonfurteeda, meeshan geeska Afrika ee Soomaaliya, soo waa kheyr waxa garateen maaha. Halkan waa qaaradda Afrika, halkanna waa carabiya, soo maaha. Baddan ayaa waxaa la yidhahdaa Carabian Sea, baddan xeebta Soomaaliyeed ilaa halkan ayaa waxaa la yidhahdaa badda Carabian Sea. Halkanna waxa weeye macnaha waa haddii uu laydiin roo yahay Persian Gulf, oo halkan Ciraaq baa tagta, halkan waa Iiraan, halkan waa Imaaraadka, halkan waa Cumaan, halkan waa Yaman, halkan waa Sacuudiga, halkan waa kor soo waxa garateen maa. Halkani waa gacanka Siina la yidhaahdo weeyaan, badda casaasi u kala baxdaa, soo waxa garateen maa. Qaybna Mediterranean-ka aada, Suez Canal bay aada. Marka nimankan carabtu halkan ay joogay, dooni baa ku dhacday. Marka doonidii markii ay ku dhacday, doonidii markii ay dabayshu ku dhacday, dabayl baa macnaha tornado ama duufaan baa ku dhacay dabayshii doonidoodii. Marka halkan Carabian Sea, badda carabiya halkana la yidhaahdaa, culimo badan islaam waxay ku sheegaan baddan Mediterranean-ka inay tahay akhyaaray, hase yeeshee ma aha Mediterranean-kan, ma aha baddan Mediterranean-kan, badda carabiya lama yidhaahdo. Meesha ay nimankani hadduu ilaahiin roo yahay doonidu ay dabayshu ku dhufatay waa badda Carabian Sea. Kadibna jasiirad baa qaaday, jasiirad. Marka waxa jasiirada miyaa halkan ku yaala ogaada? Hadda halkani waa Indian continent weeye, dhulkani waa Hindiya iyo Pakistan, soo waxa garateen maa, ilaa xaggani waa Hindiya. Marka halkan marka doonida keliya ay geyn, doonidu meesha ay halkan qaadi karto waa jasiirad halkan ku taalla oo la yiraahdo maaragtay Garcia la yiraahdaa. Garcia waa jasiirad ilaa hadda Maraykanku fadhiyo, saldhig military waa adag oo xeerka ayaa ku yaala Maraykanku leeyahay, waa meelasha laga duqayo dhulka muslimka sida Ciraaq iyo Afghanistan iyo wax dhan laga duuli jiray. Soo maaragtan khiyaari saldhiggan, saldhig weyn baa Britishka deganaa, Ingiriiskuna markii uu boqortooyadiisu jiray jasiirad walba adduunyada oo wadan qaaradihii ay haysteen oo dhan ayay ka kontrol yihiin jasiirada bilmantil. Halkan oo kale Soomaaliya waxaa macnaha suqandare ayaa ah, suqandare ayay ka kontrol jireen geeska Afrika, Afrikada Bari iyo koonfurta Jasiirat Alcarab. Soo maaragtan marka doonidan waxay u badan tahay inay meesha inay geysay Garcia jasiira la yiraahdo oo halkaasa. Culimo badan halkan ay ku sheegaan waqooyiga oo ah Mediterranean-ka, laakiin ma aha, waxaan u arkaa waa halkan. Ilaa haddana Ingiriiska iyo Maraykanku way fadhiyaan,
dajaal la shaki ka jira aniga inuu lug weyn ku leeyahay maaragtay guulihii ay gaadhay boqortooyadii Britain Empire-ka oo idiin sheegay inay dajaal ahayd inay ahayd macnaha Yaajuuj iyo Maajuuj. Waxaad na ogaataan Yaajuuj iyo Maajuuj ku lug weyn ayay ku leeyihiin, waana askarta dajaal, shaki ka jira aniga. Waayo waxa Yaajuuj iyo Maajuuj kan maskaxday brainkii waxa kuwa Yuhuudi baa ku biirtay, iyaguna waa u keeneen laba marka Yuhuuda iyo Yaajuuj iyo Maajuuj waa isku darsameen, labadooduna waxay u adeegaan dajaal. Labadooduna hadda waxa ugu weyn u shaqeeya waa reer galbeedka. Marka awal hore Ingiriis baa fadhiji, haddana Mareykanka fadhiday jasiiradan Gaarsiya la yidhaahdo, xataa maabka adduunka ma jirto. Baddan Indian Ocean kay ku taalla, halkan waa Hindiya aan yiri, halkana waa bariga Afrika, geeska Afrika, waa kan qaaradda Afrika saanad ku sawiray. Soo maaragtan halkana waa jasiirat alcarab, macnaha soo maaragtan Yaman, Cumaan, Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar, soo halkan, halkana waa Iran, halkana waa Ciraaq, soo maaragtan akhiri Iran, saas Pakistan, India. Marka jasiiradani waa saldhig weyn Maraykanku leeyahay ilaa haddana iyaga fadhiyaan. Waxyaabaha yaabka waxaa ka mid ah Ingiriisku intuusan qabsan jasiiradan waxaa haysan jiray Boortaqiiska. Weligeedba jasiiradan hadda dhul muslimiin ku taalla, waa Hindiya muslim bay ahaan jirtay 300 sano ka hor, muslimka haystay weligood muslimku halkan ma degin. Kolka say tahay nabigu wuxuu yuri sallallahu calayhi wasallam, dajaal waa waqtiga wuxuu joogaa bariga, xaggana jasiiradan inuu badan tahay, haddayna ahayn jasiiradan maaragtay iyadana baxrayn. Say tahayba dajaal waa fidno, dajaal meel laguma sheegi karo waqtigan hadda, wallaahu aclam, ilaah baa nagu wax kastuuna samaysan kara. Xadiisada nabigu bixiyeena sallallahu calayhi wasallam ogaada hadda dajaal macnaheedu waa deceiver, waa khiyaame, xataa inuu naag isku ekeysiya suuragal ah fursaaminka. Soo waxaa garateen ma wax wal waa khiyaamo, waxani waana fidno, wax kasta waa ka suurodoobaan dajaal. Rasuulku sallallahu calayhi wasallam markaas buu ku sheegay inuu bariga joogo, laakiin dee wuu bedelay markuu xadiiska ogaado oo maaragtay uu ka tegey uu ka cararay dajaal. System maaha, lacag maaha, kombyuutar maaha, telefoon maaha, waa qof bini aadan oo fidnaa oo baa la siiyey awood fidnaa oo dadku ku fidnoobaan. Soo waxaa garatay maaha qaybta dabar waxaan ka sheekayn doonaa wiil yar oo Yuhuudiya oo Madiine degana oo nebigu uga sheekay sallallahu calayhi wasallam inuu yahay maaragtay dajaal, inuu yahay wiilka waxaa la oran jiray Ibn Siyaad. Fiidiyoga daawada aan ka sheekaynayo Maxamed Siyaad Barre maxay uga sheekaday carabta inuu yahay kolka kaana waan ka sheekayn doonaa iyo waxyaalo fara badan. Marka anigu waxaan u malaynayaa waqtigii dajaal aad iyo aad buu dhow yahay. Nebigu wuxuu sallallahu calayhi wasallam markuu dajaal banaanka imaanayo, rasuulku sallallahu calayhi wasallam waa ka yiri macnaha xadiiska saxiix ahaa, marka ay maaragtay Cimraan al-Maqdis qaraab la yatrib, nabigu wuxuu sallallahu calayhi wasallam markay magaalada Beytulqududs camiran tahay, Cimraan al-Maqdis markay Beytulqududs camiran tahay qaraab la yatrib, Madiinana ay tahay meel dhisaleeda oo cidii wax weydiin oo baaba'san, nabigu wuxuu yiri sallallahu calayhi wasallam halkaa markay gaadho khuruuj al-Malxama, malxamadii ayaa bilaabaynaysa, dagaalkii saddexaad baa bilaabin doona. Eegada waxaa idiin sheegay xadiiskan wuxuu ku jiraa kitaab malxamaad, kitaabkii dagaalada malxama. Waa xadiis nebiga sal lay slam hadal erey uu nebigu bixiyey sal slam oo ah waxay gaalo yidhaahdeen Armageddon ama dagaalkii akhir subaankii weynaa. Marka nebigu wuxuu sal slam markay Beytulquds camiran tahay Madiinana waxba la weydiinayo baaba'san tahay, waxaa soo bixi waxaa dhici doona dagaalkii saddexaad fariid. Dagaalkii saddexaad nebigu wuxuu sal slam markuu soo baxo oo markuu baxo waxaa soo bixi doona dajaal, khuruuj dajaal. Dajaal markuu soo baxo nabigu wuxuu yiri sallallahu calayhi wasallam fatxu constantinople, muslimku waxay qabsan doonaan istanbul. Kolka waa Beytulquds oo camiran, waa madiino waxba la weydiino, eber oo baaba'san, dajaal baa soo baxay. Aan dhehe dagaalkii saddexaad baa dhici doona oo weyn, dajaal baa soo bixi doona, muslimkuna waxay qabsan doonaan istanbul. Waa shan marxaladood, shantii marxaladood hadda ayay bilowday. Saad ogtihiin 2018-kii Trump waxa uu magaalada Beytulquds safaaradda Mareykanka ee Tel Aviv fadhiday, caasimada Yuhuudda, waxa uu geeyey Beytulquds buu geeyey, oo ay Yuhuuddu yidhaahdeen waa caasimada nabadda, laakiin adduunyadu ma aqoonsana, maadaama adduunka ina aqoonsanayn oo khilaaf ka dhacayana waxa u egtahay in dagaalka saddexaad uu halkaa ka bilaabmi doono. Haddadana aan la hadlayana arrimaha badan ee loo wado halkaa. Kolka Beytulquds marka ay timaado, marka Yuhuuddu si buuxda ula wareegaan caasimada adduunyada, ayay ka dhigi doonaan jimcida qurumaha ka dhexaysa ee fadhida New Yorkna way soo rari doonaan. Soo waxa garata maa haddana broseski way ku jiraan, oo dee maxkamada cidi wax ka qaadi karta ma jirto, si amsiyiin waayo waxaan biyagaa dejiyay, iyaguna waxa weeye waa raaciyadii iyo taageerayaashii xawar dajaal. Nabigu wuxuu sallallahu calayhi wasallam dajaal markuu soo baxayo wuxuu kasoo bixi doonaa magaalada Isfahaan ee Iiraan,
fiirsada Iiraan buu kasoo baxay deegaanka Rasuulka sallallahu calayhi wasallam, wuxuuna wataa 70,000 Yuhuuda. Isfahan hadda nimankan Iiraan baa haysto aad u xoog badan, shaki kama jiro in dagaalka lagu jebin doono, ma dagaalka lagu jebin doono saas u eg tahay. Haddii kale Dajjaal miyuu ogolaan lahaa in iyagu muslimiin kasoo dhex baxo? Kow, marka hadda waxay u shaqeynayaan macnaha in jimcihii quraanka ku dhexaysa la baabiyo, si adduunyada sharciga wixii baabuu dagaal saacad dhaco isku baabuo, kadibna ay magaalada Baytul Qudus ka dhigaan caasimada adduunyada oo jimcihii quraanka halkaa dhexaysa la keeno, kadibna markii UNT iyo hay-adihii international organization ka caalamiga ah la keeno Baytul Qudus oo la yiraahdo waa caasimadii nabadda halkaa la keeno, waa xadiiskii kii koowaad ee rasuulka sallallahu calayhi wasallam ayaan aragnaa xusuusta nabigu wuxuu sallallahu calayhi wasallam cimraan al-Maqdis markay مدينة markay بيت القدس عامران تاعي مركب بيت القدس ولا ما عامران لكن نمك هي قاعدة مركب بيت القدس عامران نبي صلى الله عليه وسلم خراب ليترب مدينة أي تاي إبر مدينة حد إبر وين تاي لكن بيت القدس ما عامرين مركب المدينة يدوا ولا كبر بودي واي واب إبر بيدو وهدي ولا دي روي وما وين تكدب دي وحول اللي مو يدين جريب أنك هين إن مارك تي سلام نبي الله وتره مركب حج كتكتو وين المسجد النبوي الرسول كبوغت صلى الله عليه وسلم soma kolka hadda uu shaqeynayaan macnaha in Baytul Quds la camiro oo isaa noqoto ogaadana yuhuuddu waxay yiraahdaan Baytul Quds waxaa laga samayn doonaa maxkamadii cadaaladda ahayd cadaaladdu jirta waa fidnay cadaalad miyay qanaan waa shaydaani maxkamadii cadaaladda ahayd ee uu fadhiyey bay yiraahdeen boqorka nagi boqorka ay sheeganayaanna waa dejiyaa soo ma aragtaa kolka hadda ayaa dabka loo shidayaa Baytul Quds inay noqoto imraal ilmuqadis xadiis nabigu yiri ay camirto marka hadda أنا waxaan umalay sanad yar baan haysanay ilaa 20 sano meelaha inta Baytul Quds ay iska camirayaan oo systemkan adduunyana baabiinayaan kadibna Dajjaal bay fariisin doonaan kolka halkaa waxa ka cad Dajjaal uu nala joogaa hase yeeshee waqtigeen hadda banaanka ma joogo laakiin ani shaki kama jiro macnaha guushii xad-dhaafka ee nimankan international zionist way gaareen 200 ay lasoo dhaafay قول بلي هذا عادي ما هو قول فتنة هذي تعينا دجال بلي كله يضعي أخيار ميل عرفت أنا الكعب كل كعب وحيو إبتاعي معناها إن دجال معناها ولي صوبة بحين أبادة وحديث النبي صلى الله عليه وسلم هذا الشيء عشان توحي على الله بيت القدس عمرا مدينة ويبر مدينة ويبر يدا دجال تتحاضر على الملحمة مارك تدور يدير هي دجال صوبة حيو مسلم كوا قبضة استنبول استنبول هذا سو اردوغان يكون تركي سو ما دهن مسلم بان يا مسلم وايين لكن استنبول تركي كات مسلم ما هيستو نيتو يا هيستا نيتنا وايود يو يا جي جي ماجود يا قلب ما حصلوا وايين شرقي نيتو تذكر مثل أردن أيهم قواس شكي كم جرينا نيجا نيتو هنا يدين أيهين أيدين كي دجال وشكي كم جرينا أيهين حتى قوة كلا شينو ويكسر بيرد وحربنا وحلف إنه يبغى ما يسقى لابسنا معنا سواء حجرتين مع كولكا معناها دجال ساسي او شغينيان انو بيت القدس سو فرستو يودن وحي ترى هذا ساندين عربا بي دجال وابغر كنغي وحونا فرسن دورا بيت القدس اما بيت المقدس كدمنا وحي يرى هذان ووحي يو يرى هذان عبد انترنت قد بوحا مير وضا وحي يرى هذان ميت كستو انا قد نغم يدو يود كم يدو معناها وحو هاي سن دونا لابكون يزداد بغول وعدون وضد كان جنتايل كلي هذا جنتايل كوا انجليس وحالي هذا وضد كان يود دحين ومالها كلا سو حقرتين معها kolka taasina uu shaqeynayaan shaki kama jiro in ugu yaraan ay dajaal iyagu meel ku ogyihiin laakiin dee waqtigii si buuxda banaanka uu imaan lahaa ayaan weli la seemin oo xadiiska nebigu noo sheegay sallallahu calayhi wasallam waqtigu imaanayo saadna ogtihiinna dajaal uu kusoo bixi doono isagoo caraysan kolkaana waxaan u arkaa in dajaal maalin kusoo baxay isagoo caraysan ay tahay in neyto iyo ciidamadiisii yuhuuddii la jebiyey saasuunu soo bixi doono isagoo caraysan suuca garteen maaha kolka si kasta ay tahay dajaal macnaha waa shaqsi waana fidno waana wax ilaahay subxaana wa tacaala ku fidneeyey oo ku fidneyn doono in badan oo doomid si kamid oo nool waqti uu soo bixi doono saanidiin sheegeyna masiixu dajaal been uu sheegan doona waxaan adduun ku dhanna waxay u rumayn doonaan inuu yahay masiixii runta ah ayaga nabi ciise ku qaldaya soo ma aragt video bilowgi saanidiin sheegay nabi ciise runta ah markuu ahaa masiixii runta ahaa markuu loo soo diray reer bani israa'iil inay ku caasiyoobeen way diideen kadibna ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku fidnayay masiixa beenta in loo soo diro intaa meel qaateen khayaari kolka shakigama jira aniga waxaan maanta socda oo dhan inay fidna aan aragno ee dunyada ee baaba ee maaragtay hadduu ilaahay u rooyahay antay allaha alla ka horjeeday shareecada diinta ka horjeeday in waxaan oo dhan
ودجال كلياي شكي ما جيرانيك كل ان شاء الله تعالى خير غيث دم حكال دون ويلي لو يهودي او مقاله المدينه دقنا سندين عربابي ولو ردري من السياد والنبي وشكي انه يهي دجال انت كور ان شاء الله تعالى. واسيد عبد الرحمن شيخ الله خير. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.